mushkiladda ugu weyn waa taraafiguura kambanigaasi markuu inoo yimid ayay shidaalkii qaali garoobay. Sababtu waa maxay? Ma aha in maxay hetoolay in taraafiguura kooto loogu xidhay, laakiin waxa weeye shuruudda shidaalka imanaysa in magac gaara laydhi hal la keeno oo ah shidaal 500 oo BBM ah, silvertiisu ay tahay shidaalka wax isticmaali kara 2 ninu nin la soo baxay oo OPEC ah, dalalka shidaalka soo saaray OPEC la isku dhaahdo, iyo nin dhaqaale weyn haysta oo shidaalkiisa kaba. Labadaa dowladood ayuunba isticmaali karaa. Dowlad aan dunidana aqoonsi ka hayn, miisaaniyadeedu 400 milyan tahay oo taraafiguura ka miisaaniyad badan tahay, ma isticmaali karaan. Waxa weeyaan waa dabar gaara oo seeta ah oo kambaniyadeennii yadana seeto ku ah, howl socodkii dalkana seeto ku ah. Booyada aynu ku qaadayno qofka haraadin biyaha ugu qaadana seeto ku ah. Markaa madaxweyne in anugu xorala sumadaa meesha ka saar.